magaalada Hargeysa ayaa lagu qabtay xil wareejin mas-uuliyiin ka tirsan maamulka wasaaradda duulista hawada ee Soomaaliland, iyadoo munaasabaddaasina uu ka qayb galay wariyaheenna Cabdiqani Dowlad. Warkan ayuuna inooga soo diray. Gaasimaha cusub ee wasaaradda duulista iyo hawada Soomaaliland, mudane Cumar Cabdillaahi Qalinle ee uu dhowaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland, mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaan uu magacaabay xilka kadib markii uu wareegta uu soo saaray xilkii gaasimaha guud ee wasaaraddaas, mudane Axmed Dalal Faarax xilkaas kaga wareejiyay ayaa maanta xilkii kale wareegay gaasimihii hore ee wasaaraddaas. Munaasabadda xil wareejinta oo ka qabsantay xarunta wasaaradda duulista iyo hawada ayaanu ka soo xaadirin wasiirka duulista iyo hawada mudane Maxamuud Xaashi Cabdi oo madaxweyne Siilaan iyo wareegtidiisii ku soo faray inuu xilka u kala wareejiyay mas-uuliyiintan. Agaasimihii hore Axmed Dalal Faarax oo madasha ka akhriyay khudbada uu kaga waramay waxqabadkii wasaaradda intii uu joogay ayaa shaaca ka qaaday inuu muddooyinkii uu dambeeyey isaga iyo wasiirka duulista mudane Maxamuud Xaashi Cabdi uu khilaaf soo kala dhex galay. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa wasiirka wasaaradda Maxamuud Xaashi Cabdi oo muddadii ugu horeysay laga bilaabo maalintii lay magacaabay ilaa 2 sano iyo bad sanad iyo bad aanu si fiican u wada shaqaynay, wada shaqayntaasina ay midho badan u soo saartay wasaaraddan. Wixii ka dambeeyey waxyaalo badan oo isku afdhaafnay way jirtaa, dadka maamulkuna way isqabtaa, waanay saxaan, wax badanna waanu saxnay. Wixii aanu sixi kari weynana halkoodi iyo ku hadhaya anugu ma odhanayo faahfaahin ma galayo, laakiin isagana waxaan leeyahay annagu ku cafiyey adnay cafi. Agaasimaha cusub ee wasaaradda loo soo magacaabay oo horena u ahaan jiray maamulihii madaarka magaalada Berbera ayaa isaguna ku soo biiray agaasimayaasha guud ee dhalinyarta oo ay tiradoodu soo kordhayso ayaa isaguna hadal kooban oo mahadcelina ka jeediyey munaasabadda. kala wareegay agaasimaha mashaariicda uu sheegay 4 ku dhow wasaaraddan 3 sano ugu dambeeyay ay soo waday oo weliba qaar aanna lagu soo wareejin weliba shirkadihii ay gacanta ku hayaan. Waxaan midka ku dari lahaa auditka iyo garyaqaanka guud iyo dhammaan hay-adaha Soomaaliland oo dhan way nala shaqaynayeen, waa inala ogaayeen, horena way nala joogeen, imkanoon jaraan lahayn inala joogaan ay nala ogaadaan. Wax wasaaradda u qarsooni ma jiro, wax walba waa public. Waxaana dadka aleh madaxtooyada shaqo badan ku lahaa inaan u imanin aad iyo aad baan runtii dadweynahan uga raalli gelinna. Waxa lagu maqayna waa hawl qaran labadeedan la kala wareeginaa, laba in badan soo wada shaqaynayay oo siqaano oo shaqada la kala wareegina aad u wada garanaya ayaanu nahay. Dhammaan warbaahinta madaxa bannaan iyo shacabka Soomaaliland waxaan leeyahay hawshan wasaaradda oo runtii horumar weyn gaadhay ma dayacmi doonto. Ururka Haldoor ayaa isna madasha agaasimihii hore wasaaraddaasi Axmed Dalal Faarax shahaado sharafeed ku gudoonsiiyey. Munaasabaddan maanta agaasimayaasha guud ee wasaaradda duulista iyo hawada waa qalinlaha cusub iyo dalalkii hore ay ku kala wareegeen ayuu muuqeedu ka gadisnaa munaasabadihii xilalka dowladda laguula kala wareegi jiray, taasoo miisaankeedu aad u yaraa. عبد الغني حسن علمي عبد الغني دولة كلسن تي في هرقيزة.